شر لوغا هدلي دقالة هدلكا يا وحا وكفر مي مقالة دا مقدشو اي عاصمة دا صوماليا شر كاسين وحا كسو قيب غلي مامول قبلة دي هدلكا واركاسي وحا مقالة دا مقدشو نوغا صو ديرتي فردوسو محمود سهل شركان oo looga hadlay kobcinta dhaqaalaha Soomaaliya oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka shirka ayaa waxa ka soo qayb galay masuuliyiin ka socday maamul goboleedyada dalka ka jira sida maamulada Koonfur Galbeed Jubaland Galmudug iyo Puntland waxaana daafuray wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Aadan Ibrahim Fargeeti waxa maanta sharaf weyn ino ah in maaragtay aan mar labaad aan kulanno annagoo ka baaxadweyn sidii hore saa idaacadaha ka maqsheen ba kulan ayaa bishii hore waxaan ku qabsanay wasiirada maaliyadda oo maaragtay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada kenya magaalada nairobi waxaan ku ballanay in kulan joogto ah aan samaysano marka kulankan maanta waa kulankii labaad runtii waxaan aad iyo aad u mahadcelinayaa dowlad goboleedyada iyo maamulada inay soo ajiibaan martiqaadkii aan u fadinay ka dowlad ahaan sidoo kalena waxaa shirka ka hadlay mas-uuliyiintii ka kala socday maamul goboleedyada dalka kuwaas oo qeexay muhiimadda uu leeyahay shirkan ee Soomaaliya salaam kadib shirka waxa uu hore loo carifay saaxiibadaydii hadalka iyo hadalkayay waxa uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda maaliyadda federaalka runtii shirkii ku qabsoomay nairobi ayaa waxa weeye qabliga u ahaa ajendahan iyo fikirkan halka ku fadhino maanta sida hore loo sheegay shirkan sideeba waxaa dhalay shirkii nairobi aan ku galnay aan kula kulanay heshiiskii bareeda goldeban shirkaani haddaan u fadhina kaasaa dhalay waxaan hadda iska leenahay kadibna wasiirku baa iska leh isaga fikradaas noo keena waana ka aqbalay inaan waxaan aada ugu faraxsanahay oo aan bogaadinayaa anigoo ku hadlaya afka xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug gaar ahaanna wasiirka wasaaradda maaliyadda oo maanta ay u suurageli weyday inuu kasoo qayb galo shirkan sababo la xiriira howlo fara badan oo ka socda Galmudug waa u suurageliyey inuu shirka maanta magaalo soo qayb galo salaantaas ka bacdi ujeedada horta shirka maanay waa shirkii billaha ahayd oo wasiirka maaliyadda uu soo abaabulay si u kulmaan maamulada dalka ka jira dowlad goboleedyada shirkan ayaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo 3da bisha Noofambar iyadoona la filayo in laga soo saaro qodobo muhiima kuwaas oo quseeya dhaqaalaha Soomaaliya Firdowsi Maxamuud Sahal SBC TV Muqdisho